waxa heer gabagaba ah maraya dhismaha garoonka kubadda cagta ee stadium Muqdisho oo muddooyinkan dowladda Soomaaliya ay ku howlameen xildhibaanad Khadiije Maxamed Diiriye wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka warameysa halka ay hawshu joogto. Marka waxaana marti maanta noogu yihiin iyo kormeer inay arkaan garoonka iyo habsami socodka howlaha ka socda. Waanu ku soo dhaweynay annagoo aan kala harin oo ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, olombikada iyo xiriirada, odayaasha marjac markasta noo ah ee aanan la-aantood howl qabanin ee ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, madaxdii sportiga iyo wasaaraddaba soo martay iyo xiriiradii olombikada, annagoo garbaha isku hayna maanta magaaladii ciyaaraha Soomaaliya ayaan guddiga ku soo dhaweynay. Qaybta hadda wejiga labaad, wejigii koowaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka maadaama ay qolyihii Amisom ay ka qalab gurteen, wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno. Sida la wada ogsoon yahay, kolley ciyaartoydu way taqaanaa, inta dibadaha ku maqan oo wax wacdara ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan, iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan. Garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeedu socdo waxaa ku jira saddex xiriir: xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin, xiriirka cayaaraha fudud ama atletikada oo running trackas orod kaliya uusan ahayne atletikada qaybeed kala duwan lagu sameeyo. Dhowaan ayaa la filayaa in xadhiga laga jaro garoonkan, taasi oo suuragelin doonta iyo ruwax tuman qarni kadib loogu dheelo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha kubadda. Munir Muuse Bujeeti, Munir Kaskey, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.